جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ إلهي سبحانه وتعالى وبركاته. شيخنا قضاء حبات كله حكم الشيء حبات فتوى الشيء حبات دكت شيء عن شكل كجر إن واجه ذي أما يكوت نواقف أتكيابتي أما أتكن حذي أما كاقص لي سؤاله ذاتك يكوي دين جرين أما ذاتك أتكال حكم السيء محا كويا بنا محا عبر لقال بحكارات وحسوساتك سودو فضل الشيخ اللي كلي أنت مشايق أمر كانت قرين أنا دبقلين أستاذ دكتور كأوكالي وحبا ضنبا قرافية لكن سؤالها رنتي أن آدو غي أبو حكم إذا بريهان دنبي مركب فتوى ضعاكنا حيابا أن تقني نوع هانشرين هراي أياكو إيمانيا روح دمربا مالد مالمها كم إذا ويتمد ما بيفو غيهم با محايل لذا الشيخ هو مصيبا يهي سطا قال داك هاتا نقن حمد هالك إيماري سيدي لان وضايق إبا أوحان ككاري لاهاي إنانتي سي كبدي سي watiu dalay ayaan ka kari laa maxay ila sheekh waxaan anagu qabaa inaan ka furana ayaan anagu qabaa marka uu arin jiqigu noqday bu noqday hadaan ilaahdo ka car reer baan duminaya ee hadaan ilaahdo ku joogo halkaasii joog arin ka weyn weeye hadaan ilaahdo isagii u yeer waxa laga yaabaa inuu ilaahdo maxaad sheekh ay igu sheegtay qoorta gooyo marka runtii waxyaabaha igu yaabadnaa ayay kamid ahayd siyaabo kale ayuun baan dee ugu jawaabo aan u maareeyay kuwayaha ugu yaabadan bay kamid ahayd waan salaam dhammaantiin fiidiyoga markaan daawaday waxay igu noqotay mucjiso cajiib ah qof weyn oo lagu taliyo inuu ku jiro dadka soomaalida ugu caqliga badan leh ugu diinta wanaagsan tusaalaha wanaagsan iyo ku dayashada wanaagsan mudan oo meel facshira ah oo dad badan daawanayaan ku qirtay dembi aad iyo aad u weyn waxaa foolxumo ah in ninkan hadda isku sheegaa inuu yahay wadaadka qur-aanka tafsiiriya aadka looga dambeeyo uu ka raali ahaaday in ilmo yar oo saqiir ah inta looga soo dacwooday uu qariyey waa foolxumo run ahaantii aanan dadka soomaaliyeed aynan cafin doonin hooyo ayaa usoo dacwootay oo kasoo dacwootay ninay guursatay oo ay leedahay ninkani ilmihii yaraabaan ka kari la'ahay oo maantanan fuulayaa oo aan waxaan ka sameeya garan la'ahay ninkaas waa iga furan yahay halkii uu gafkaas loo geysanayay iyo dembigaas ilmaha yarkaa saqiirka loo geysanayay uu wax ka qaban lahaa ayuu wuxuu qiil ka dhigtay haddii aan arintaas sheegana reerkii waa burburaya walaalayaal dadka noocan ah ee fulxumadaad aragtay qarinaya ilmo yaroo saqiir ah la fuulayo la farxumeynayo ka doorbidaya reerkii baa xumaanaya qofkaas walaalayaal ma yahay qof mudan maanta inuu sii joogo oo bulshada kusii dhex jiro ani waxay la tahay in ninkan bulshada soomaaliyeed laga dhex qabto maadaama uu ogolaaday damiirkiisana uu siiyey inuu qariyo gabadh yar oo saqiir ah inuu qariyo aniga waxay la tahay ninkan farbaa ku godan waxay la tahay in uu xanuunsan yahay waxay ila tahay in uu raalli ka yahay uuna isaga xataa sameeyo maxaa yeele qof bini aadan ah oo damiir leh ma ogolaan lahayn haddii qof uu soo dacwoodo oo ku dhaho ilmo yar baa la fuulayaa oo la farxumeynayaa caqligaagii ma soo galaayo inaad tidhaahdo reer baan isku haynayaa caqligaaga ma soo galaayo caqligaas wuxuu soo geli karaa oo keliya qof asaga raalli ka ah oo kufsigaa sameeya waxaan ka codsanaa dhammaan dadka soomaaliyeed siiba gabdhaha yaryar hadday jiraan dembiyo ninkan uu idinku sameeyey iyo tacadiyo ka dhacay ninkan fadlan ha baqina ha ka cabsanina fadlan sida ugu dhaqsaha badan ula soo xiriir channelkan iftiinka message ba isoo qori kartaa meel kasta uu joogana waa inaad sharciga dembigaas uu galay walaal laga ciqaab mariyo markaad tahay qof public figure ah oo culimo ah dacwooyinka noocaas oo kale ah waxaa haboon inaad sida ugu dhaqsaha badan aad dowladda ugu gudbiso haddaad qariso adigana isku mid baad tahay
كي سمييي يا كي قريي لبضو بوا دنبيلي وحان جعلان دونا إن في ذوغان داد بدن أي داوان دونان داد بدن دنبيقي او غالي نيكان او كا غالي دادك سوماليات او كا غالي غوانا يارتها ساقير كا لغا أبال مرين دونو آد باو سلامتين صاحبيان.